حديث كان بركة هي قصة عن ديرن صومر أقواشي كترتي وداده أي كو أولين يسكو ضيان أي كو جمعيات ظاهر كتاب الله وحي كيمد حقنا النقضي معلوم من الدين بالضرورة أو بني آدم إن لو قبسنين أن لو عذابين وحان لبا الريموت كأهي فلو أسقو السميي يمدو كل قليه بني آدم وحا لو عذاب أما لو قبصده أما لو جنيه لغا ثواب سي وام الله وحو ستوس السميي أفي أدن أور إيا ظاهر باطن إيا ظاهر وحستوس أسقو السميي وفلو أسقو السميي وأفكي سي أدن كي سكر دعي كوريو هوسبا iyo wuxuu asagu sameyn laakiin uu kullu gleeyo sabab uu kulay tasabubku asagu marka waa goonibu u tuman yahay quraankuna uu ka hadlay wala yaxmiluna athqalahum wa athqala ma'a athqalihim sunnadu way ka hadashay qof walbo bini aadama oo xaqdara lagu dilo kii dilay dambi buu leeyahay qaabilah naf walbo xaqdara lagu dilo qayb buu ku leeyahay limaada lianna awwal man sanna alqatl dilka xaqdarada asaga bilaabay sadartid bini aadamku waxa loo qabsado xeerarka lagu maxkamadeeyo waxyaabaha loo dilo waxyaabaha laga ajirsiiyo waa labada wuxuu isagu sameeyay iyo wuxuu sabab ku leeyahay sadartid fuqadu waxay yiraahdeen caruurtaadu iyo faamilka ahlka mas'uulka ka tahay kullukum mas'uulun an ra'iyati qu anfusakum wa ahlikum nara hadad adigu sigaarka cabbi jirtay oo caruurtu kaaga daydaan oo cabaan dambi baa laga qoraya hadad jaadka cuni jirtay oo caruurtu kaaga daydaan ayaguna jaadka bartaan dambi baad ku leedahay hadad haweenay tahay oo aadan xijaaban jirin oo gabdhahaada isqaawinta iyo xijaabka cararka iyo dhinac banaynta iyo salaqleynta ay ka bartaana dambi la tahay adigu uma sameyn laakiin sabab baad ku leedahay wiqaayada ahalka iyo maxasta iyo caruurta la ilaaliyo waxa koow ka ah inaad ka ilaaliso xumaan inay kaaga daydaan hadad xumaan falowgu tahay adigu oo maantana caruurta qool iyo garuun la daba taaganta salaada tukada istaaga maxaad u jeebta adigu ma tukanaysid masaajidka aada adigu ma aadaysid naas asturo isqariya adaaba dhan caad banaan yahay war iska daaya xaaraanta adaaba xaqu naas iyo xaqadi kala aqoonin maxaad sheegi wixii caruurtu kaaga daydeen hoos u hadlo xishooda adaaba nalaqeeyay maxaa ka maqan oo la laaqin adigu maada ilaalinin haddaad ubadkii iyo warasadii iyo ahalkii adigu xumaantaada ay kaa dheegtaan dambiga kow adaa iskale ayaguna way kaa dhaxaleen maada ilaalinin mas'uuliyad maada ilaalinin idan waa lagu cadaabaya fal adigu aad samaysay buu la mid yahay ibn qayyim wuxuu madaarij saalik afwan tariiq al-hijratayn ijmaac baa ku guntamay falka qofka sameeya iyo qofka sababka u noqda inay isku xugum yihiin mooriyaanka dadka laynaya ee dhacahaya iyo midka geedka saaran ilaalinay ee waxa soo socda wadaada loo sahliyaala soo socda la socda waa isku dambi isku sibaa loo diri waraan wax ma diri wali wax ma dhicin geedku ma iska saaraa kolba dameeraha soo socda baan sheegahay isku sibaa loo diri isdaaf baa loo geyn oo waa isku mid arid iyo muwaashirku waa isku mid al-mu'in wal muwaashir waa isku xugo qadiyada marka qadiyadaas qadciga ee idin soo sheegay iyo axaadiisan tilmaamaysa meydka waxa loo cadaabaya oo inta loo ooyay in la jamciyo la sukan la iswaafajiyo madaahibta dhowrka ahayd ee soo maray ayaa ku jirtay khulaasadeedina marka aan idin siiyo kadib aan ka gudbo khulaasadu marka waxa weeye min haythu ar-riwaya ahadithu wa ahadith sugan la mat'ana fi thubutiha saxaaba badan baa wariyo dhowr iyo 10 kor u dhaafaya inta saxiinka ku timidna waa 5 saxaabi من حيث الرواية يدو مرن مال حق اسكجي من حيث الدراية وحلو بشيو on ظاهر كأهين آياتها قرآن كي مسألة قطعا صومر رمتشر ظاهر على وافجي هي دور قاب وحقرنا صدح مذهب كوكبة وحوها إلا إذا هذا ميت كان لو عذاب ما هي وين يتكلوا إذيه أساق كعذاب مضون لبسني أساق لبسن ضرورة يوحن وحوقانا يعني لبتهاي وروحن للشيء هي محوها صامياض هاي ماذا قوقي ساها ماذا عري الكهي ماذا قوديني ماذا هوش السؤال اللي قوي الدين كره وحديث أبي موسى الأشعري هي حديث عبد الله بن رواحة مركو حنون الصدي وتقرنا يسنسونا كان كون بري صحيح بخاري ويكويمد عبد الله بن رواحة أدو حنون الصدي مركز مير دبل ولا شيء بقى ويدي ويبروراتي كذب سومير صدي كسو أول راشع واتالي مرت مشوقة دهم أري والبقط جرادو على قعل كيجيو دربيجا هيجيو دربيجا دريالها يجيو مركز الله هي الدواقيسي أنتي اللي يجي يا الله الهاب المصاصة توريا ورمادي سيدا هاو نقول نقول أنتي الله تصيبها لسعلي عبد الله رواح مركز إن روحا مؤمن كا ما بني آدم كا أمانة لا ترينا يسؤال لجو الدين وما دي سيدا وهوش على قربه نصوص بقى كتبت تانا عذابك هو يدين دي دنيد معه
عذابك أي كبيدي دي قنصتي أمنا عائشة معه وحاكى له وجه أسنى صدحاته في عناء ابن تيمية دورته ابن قيم دورته ركبنا أي دفاعين مطلق الأذاوي كالسفر قطعة من العذاب أذو هو عذاب ربك هو عذاب تعبك هو عذاب ووحن روحه سميني حمانتا ولا تصي يدك أهل قابورك أحاديث باقوة صحضي قفك انت ميتك إن لا تصي أعماش أي أهل كيسو سمية هذا سنتين وكفر حايا هذا حنتهينا وكنحو وكحنونسن إن ميتك ودبسنا وكحنونسن يوهنت هذا يا إن سؤال لقى ويدينه تالو بيو لبضا معنا صحيح أرقيم بدن وي مثلك صدح هذا صور راعي أصلا أقيم بدن وحاوي ميت كان لقاها الله يو الميت أشا كجرتا وعهدي ومد خاص وحلو جدا ومن باب الإطلاق في موضع التقييد أو التعميم في موضع التخصيص ويو وحلو جدا ميت كسبب كل أوهنتا إلا تسبب كوينك صوم الرأي وأسبابت اللي سكو عذابك مديا وسيسبب أقول يلا مثلا أهل كيسيبوا أوغا inay hawshan ku aafaysiin mana ka hadlin in hooyadii iyo walaashii xaaskiisii gabdhiisu ay baroon doonaan booga yaacna kama dhihin sida sayidina Umar ugu hortagay isagoo naf bixin buu la dagaalamay Xafso wuxuu la dagaalamay Suhayb cid walba yacbu yiri hadaad ogeyd faamilkaadu inay diinta ku fiicnay ay baroon doonaan markaad dhimato xaqana waliga adan ka hadlin waa lagu cadaabi bay dheen وانا معنى صحيحه معنى وتصبب معايا يلي فت مكي اي افاتك السماويه اي دعان حتى في الدنيا وحا كغلا او كرفاده او كل ايدو او كدنت قف ان شغل بكلهي واتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاص في الصحيحين حديث ابن عمر عذابكم ما كو يمادو وحو ودا غارا ددكي او دنب صالح يا طالح وا تابانيه هدي عذابك الدنيا سدا او يahay adigi xumaanti ad ahalkaada ku ogeed ka hadli waay ka reebi waay ka dardaarmi waay ee sida ku dhintay kadibna lagu baroortay lagu cadaabaya quraankuna maradinayo sunnaduna maradinayso caadiyo curfi aql ma diidayo tasabbuban تألما يتساؤل صدح مذهب ugu fiican inuu luku lahaa waan idin sheegay in asagu oohinta dhibsanaya meedku waana cadaab iyo in waxa loogu ooyay la sheegayo su'aalo laga weydiin doono ta'allum iyo tasaa'ul iyo tasabbub saddexdaa hadii lagu fasiro mid walba dayl madax banaan bay leedahay jamciga nusuustana ka fiican in la yiraahdo tacaarud iyo tarjiix la aado oo la iska hor keeno madaahibta kale dhowrka ay saddex midooba kala aan soo maray waan iskaga tagaynaa insha Allah ta'ala hooyadan way ijtihaaday laakiin ijtihaadkeedu muusan asiibin naskana waxay ku bulshaday binasin aakhara la bi ra'yi mujarrad waxay salafku diideen ay qoonsadeen ee tariiqatu ahli bid'ana waa maxay waa mu'aaradatu an-nususi bil hawa wal ra'yi al mujarrad ama dhaahirka iyo ijtihaadkaada iyo fiirahoraadka ruuxa mujtahidka inuu u arka laba nas inay iska hor imanayaan oo midka la xubin uu rajaxo ka kala uu ka tago wax culaysa ma laha laakiin waxa culaysa inuu dadka qeyrkii ilzaamiyo waana tooyadan ay sameysay marka ayada ah ay saxaabadu ka niqaasheen ay diideen salafkuna ay madaahibta dhowrka ay ka yeesheen